deal. Somaliland ha guuleysato ay diinmayna ha waarto madaxda sharafta leh kuwa gobolka iyo kuwa dowladda dhexe iyo shacabweynaha reer Gabeelle dhammaan waan salaamayaa. Waxaan doonayaa kelmadda inaan dul istaago halkudhigga ay diinmayna sanadkan oo ah iskutashi iyo sanaan ayuu qaran ku taabagalaa. Markaa iskutashiga laynooga baahan yahay waxa weeye inaynu qaran ahaan iyo bulsho ahaan aynu midnimadeenna ka shaqayno, wadajirna dalkeenna u dhisno, una difaacno horumarkiisa iyo wanaaggiisana ka shaqayno, wixii dhib u keenayana aynu dhinac uga soo wada jeedsano. Waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadda ay diinmay aawadeed iyo qoysaskooga ku hambalyeenaya iyagoo qaranka maxay ahayday kaalin mugla kaga jiray oo horena u soo xoreeyey oo gardarro iyo xadgudub bulshooyinka maxayda Soomaaliland lagula kacay ka riday maantana u helen difaaciisa. Ay diinmay dhalinyarta Soomaaliland ee da'da yarli inay mid fahanto weeyi ay diinmay qiimo sare ay nagu taagan tahay. Ay diinmay iskagama iman amba xornimada aynu 72 sano ku naaloonnay iskagama iman hadiyadna kuma inaan helin ee waxaynu ku helay qiimo sare baynu ku helay. Qiimaha sare wuxuu u baahan yahay dhalinyaro inaynu ilaalino oo aynu ka foojignaano kuwa Soomaaliland dibadda kaga soo duulaya iyo kuwa gudaha doonaya inay maxalli midnimada Soomaaliland dhaawacaan. Soomaaliland nabadda geeska Afrika qayb weyn bay ka tahay oo la'aanteed dalal badan oo geeska Afrika ku yaala nabaddooda maxay ahayday iyo xasiloonidii ku nool yihiin kumay noolaadeen haddaanay Soomaaliland nabad ahayn. Nabadda geeska Afrikana haddaanay Soomaaliland ka shaqaynayn. Soomaaliland cidna kuma gardarrooto, laakiin ciddii ku soo gardarroota Soomaaliland maxay ahayday kama faa'iido. Ninka maxaa ahayday goobada yar ka taliya xamar ee Soomaaliland u soo go'aya waxaanu leenahay dib isku fiirso taariikhda dib u eeg. Adeerkaa dowladdu hogaaminayay oo hogaaminayay ciidamadii maxay Afrika ugu awoodda badnaa waa taabu diray adigoo qoobad fadhiya oo ku ilaaliyaan oo taanki maxayda ku dhex mara xamar oo ciidamaha jaanibi ku ilaaliyaan Soomaaliland marna maxay ahayday kuma hamihi kartay lagaagana ma baqayo. Bulshada Soomaaliland waxaa leeyahay Soomaaliland waa qaran taabagalay, mar baa la wada qabanayaa difaaca dalka, dabaaldega, horumarinta iyo xalwelinta dhibaatooyinka amba maxay shaqaaqooyinka dhexdeena ka dhaca. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliland waxaanu nahay dal dimuqraadiya. Dimuqraadiyadu waxay na farasaa inaynu kala fikir duwanaado, balse maxayda kala fikirantu in la kala fikir duwanaado amba la kala aragti duwanaado iyo in qaranka la dhaawaco waa kala laba. Waxa weeye waxa nacasa oo aan qof jira ahayn qofka Soomaaliland calowgeega u soo raaca. Soomaaliland qofka calowgeega u soo raaca qof jira maaha. Waxa weeye bulshada Soomaaliland waxaanu nahay saddex xisbi qaran baynu nahay, xisbi xaakim iyo laba xisbi oo kale. Aragtida waynu ku kala duwanaanaynaa sida dhaqaalaha loo maamulayo, sida cadaaladda loo maamulayo, sida maxayda wax soo saarka biyaha iyo xoolaha iyo beeraha looga shaqaynayo. Laakiin mid baynaan ku kala duwanaanay oo ah Soomaaliland difaaceega, ilaalinta qarannimada maxay ahayday jamhuuriyadda Soomaaliland, taasi waa lama taabtaan. Halkaa ninka maxay ahayday wax ka dayaana waxa weeye waa nin aan maxay waa nin qarannimadii Soomaaliland dubinaya. Qarannimada Soomaaliland cidna loogaba baqayo way jiraysaa, wayna jiri doontaa boqolaal sanana halkana lagu xusi doonaa insha allahu bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Gabeelle sidaad ugu xusteen maxay ahayday ay tiinmay iskaalintaad qaranka kaga jirtaanba waan idinku halbalaynayaa. Idinkoo geesiyaal badan ku leh furinta hore difaaca qaranka hadday iminka tahay iyo hadday noqotay markii dalka la dhisayay iyo hadday noqotay markii dalka la xoreynayayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.